odayaashii oo wax garad ka tuulada lafaruug ee ka tirsan degmada mandheere ee gobolka saaxil ayaa cabasho ka muujiyey riigbiyood ay sheegeen in hay-adda bisha casi ay ugu deeqday tuuladaasi lafaruug, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen in riigbiyoodkaasi aan la soo gaadhsiinin tuulada lafaruug ee cid gaari ah ay dhexda ku luusatay, waxayna baaq cabasho ah u direen dadka deegaankaasi. Wasiirka horumarinta wasaaradda biyaha ayaa hay-adda bisha cas ee riiggaasi hore ugu deeqday, waxayna ugu baaqeen in ay ka daba yimaadaan riigbiyoodkaasi isla markaasina ay qiimeeyaan cidda qaadatay iyo in la soo gaadhsiiyo goobtii loogu talagalay iyo inaan la soo gaadhsiinin. Dhanka kale, waxay dadka deegaankani ka caawdeen maamulka degmada Mandheera oo maamul ahaan ay tuulada Lafaruug hoos timaado. Waxaad taan ka markhaati furaya dadweynaha reer Lafaruug in riiggaasi ka taagan yahay beerni leeyahay maayarku uu geeyey. Riiggaasi miyuu soo gaadhay reer Lafaruugow? Soo beerni leeyahay kama taagnaa? Soo dooni mayno? Wasiirka macdanta iyo biyaha waxaan leenahay si dhaqsaa u soo gaadh. Halkan waxaan baaq uga dirayaa wasiirka macdanta iyo biyaha. Baaqaas oo ah waxaan leeyahay degmadu hala jaan qaaday isbeddelka cusub. Waxaa jira khaladaad badan oo soo noqnoqday. Dadkii danyarta ahaa dhulkoodii oo nin lacag haysta maayarku intuu lacagtii ka qaatay siiyey ay qarxixulayeen. Waxaa jirta riigii hay-adda bisha casi ugu deeqday magaalada Lafaruug ee Samtrak kontaraadka soo qaadatay inuu geeyey beer nin leeyahay uu riigii ka taagan yahay. Markii ay hay-addii lastiri ka hadalla inuu afar dhuun qaataa geeyey meeshii ay ka hadleen beertininka, waxaanu leenahay dadkan waa dad danqaday, in badan bay dulqaateen, hala naga soo gaadho. Waxaa ka jirta riigga laga taagay beerta ninka ah hantiilaha ee aan sabana ku ahayn Lafaruug ahayn ee lagu matalin ee Lafaruugna loo keenay. Waxa weeye sidaa maqlaysaan ma hayno mana shaqana kuma lihiin. Ciddii bixisay iyadaa og meeshuu maray, waxaana lagu ansixiyey inta afar qof la qaatay oo aana matalin. Waa kasaa Lafaruug biyihii ka cabayso, waa la daawaday, waa kulli daa la arag, mana soo gaadhin. Geeldaaq buu noo jiraa, shan iyo labaatan kilomitirka ma yar intuu noo jiraa, maanaan arag. Waxaan weydiinaynaa waa arrinkaa ka dambeeyey guddoomiyaha, waxa arrinkaa u heshanaysaa gobolku, waxa laga yaaba inuu wax ka og yahay. Anagu waanu soo raacnay anaga guddoomiyaha, anagoo eedaynaynaa waanu soo qabanay, waanu eedaynay, berbere aanu soo dhaafinay. Waa la soo noqday arrin lagu heshiiyey oo nalala samarin baa lala soo noqday. Cid ma yeedhaanaba halkan laga dalbaday, madaxii madow baa la doonay. Waxay kaale ka hadlaalay inay tahay Lafaruug ay cabayso, waa taa Lafaruug ma hayso, waa meel aanan shaqo ku lahayn. Halkaas ugu dhaaftay halkaasi wasiirka macalinta biyaha, waanu sheegaynaa waxaan ku codsanaa inuu soo gaadho ogaado halkay ku taallo. Waxaa kale oo jirta wasiirka dhirtiya daaqa soonaheedii ballaadhna ee xoolo daaqeynka ahaa ee danguud ahaa, waa la bixinayaa, waa la qaybsaday, waa la cashuuraa, waa la cashuuraa. Dad baa iska ootay, waa la ansixiyaa. Degmadu way ansixisaa, anagoon ogeyn cid bay u ansixisaa. Beero way ansixisaa. Wasaaradda beeraha maaha wasaaradda beeraha dhulka, wixii beertaana shaqo kuleh guddoomiye shaqo kuma laha, hayd baan shaqo kulahayn beeraha. Wasaaradda beeraha iyaduna waan doonaynaa inay kasoo qayb gasho. Ninku markuu dabadeedna dadkii dhulka joogay la tashan waayo, waxa weeye siduu doonaa buu ka yeelaa. Waanu ku soo xidhxidhaa kuwa xataa isugu taga qaarisay see kala kaxeeya ayuu ku soo xidhxidhaa idinka marakaa. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka danyarta ah ee dhulka ay lahaayeen laga qaaday, ee ilmahoodu uu ku xidhan yahay ayada oo bilaa sharci ahaan lagu qaaday guddoomiye. Waxa kale oo jira dhulka ama garaaca noqoto ama beer waddankii lagu ooday ha noqoto, waxa aanu ka cabanaynaa, aanu kana hadlaynaa in nalaga qabto waddada laamiga loo diiday askarigii ee dadka mariyey, in nalaga qabto oo nalaga xidho, in askari in naloo dhigo oo nalaga in askari nalaga dhigo oo askari jifo dowladdu naga soo gaadho. Odaya aanu hayn waxa weeye biyaha, annaga biyuhu way naga fogiyeen. Riiga waa naloo qoday, waa la qoday, wayse ka fogiyeen magaalada, loomana soo xidhiidhin. Dad baa cunay oo lacag ku qaata odayaal lagu sheegayo. Annagu dadka kale waxba ka saari mayno, odayaal dar lagu sheegayo baa cunay oo rogay dhulka jeexo
هذه مركا وحنو لا نحي حنا لقى قبطه حنا لقى سوق عرو